madaxweynaha soomaaliland axmed maxamed maxamuud siiraanyo ayaa xarunta madaxtooyada kulan kula yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday midooda yurub oo ay hogaaminayso safiirka midooda yurub iyo shantan jir oo ka kala socday dalalka denmark holland ireland france iyo ingiriiska kulankan oo ujeedadiisu ahayd siday xog uga heli lahaayeen wafdigani xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka kulankani oo muddo qaatay saxaafadduna dibad joog ka ahayd markii uu soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliland Dr. Saad Cali Shire isagoo ka warramayna wuxuu tilmaamay oo ka kala socda midowga Yurub oo hoggaaminayso safiirka midowga Yurub iyo shan danjiro oo kale oo matalaya shan wadan oo ay galabtooda Yurub ah wadanka Denmark safiirkiisa ayaa la socday wafdiga wadanka Holland ama Netherlands safiirka xigeenkiisa ayaa isugu yimid sidoo kale wadanka Ireland safiirka xigeenkii wadanka Faransiiska waxa ka socday qof wakiil ah Ingiriiska qof wakiil ayaa ka socday ujeedada socdaalkoodu waxay ahayd inay dabcan hariba way noogu yiman jireen inaynu xog waran siino waxaan uga warannay xaaladda abaaraha iyo sida loo baahan yahay si degdeg ah in wax looga qabto waxaa kaloo ku jiray wadahadalkii arrimaha ku saabsan doorashooyinka waxay aad iyo aad inoogu dhiirigeliyeen in doorashooyinkan dub loo dhigin isagu raqsaha badan leh in loo qabto waxaan uga warannay xaaladda keentay dubudhiga maxaa idhahdaa doorashooyinka waxaanu mad kalsooni ku siinay in isagu raqsaha badan leh doorashooyinka loo qaban doono ee noo suurtagalka ah markaanu ka baxno xaaladda adag ee maanta waddankeenu ku jiro waxaanu ka codsanay inay naga taageeraan xagga mataqana abaaraha oo macaawino degdeg ah ay nala soo gaadhaan isla markaana ay noo sii wadan taageerada walba naga siin jireen xagga geedi socodka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka wadahadalkaasu si wanaagsan wasaaraggaasu si wanaagsan ayuu u dhacay oo aad iyo aad u qurux badan leh inta ka hadhay maalinta waxay arki doonaan cidda kale ay khuseeyaan abaaraha iyo doorashooyinkuba guddida abaaraha ayay imika arki doonaan ugu xiga maxay saragan dhankooda iyaguna waxaa halkaas ka hadlay xubnihii wafdiga ahaa waxaanay tilmaameen ujeedada ay u socdeen iyo wadahadalka ay la yeesheen madaxweynaha inay la xidhiidhay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta iyo arrimo la xidhiidha doorashooyinka First of all, of course, the really tragic situation around the drought that affecting a lot of the people of Somaliland. We have a meeting later after this press conference to learn more about the details about this. Si kastaba ha ahaatee, wafdigan ayaa xukuumadda u soo jeediyay in doorashadu waqtigeedu ku qabsoonto, inkastoo xukuumaddu tilmaantay in xaalada abaareed oo dalka ka jira ugu ay sababi karto in doorashadu dib u dhacdo. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.